waalidka wanaagsan waa midka gabadhiisa daryeela waa midka gabadhiisa ku ogaada wiil fiican oo akhlaaqlo edable inta u guuriye haddana ku daryeelo wax siiya halka maanta lagayaa waalidiinta qaar in markai gabdhahooda laga guursado oo reer yeeshaan inay kalifaan oo wiilka mararka qaar lalah waxaasa lagaa rabaa inla kallifo laakin dadka or waxay ahaan jireen iyagaaba daryeela jir waxaydhihi jireen markaa dhibaato kugu keentan iska canaana ay dhihi jireen lacag iyo hadiyadan way sii jireen waa dihi jirennoloshiina u kaalmaystay in waalidka u u doori karo oo dhigi karo gabadhaydi ninkaas fiicanaan kuu soo arkay waxaan rabaa ninkaas inaad guursatid oo muxuu adigaad u doortid inay tahay wax wanaagsan dmaanka xalaqadeena waxaan kaga hadli doonaa doorashada gabadha ay dooranayso wiilka e nolosha la wadaagi lahayd hore waxaan ugu soo hadalnay oo aan in badan ka soo sheekeynay wiilka guurdoonka ah ee raba inuu guursado astaamaha iyo tilmaamaha oo gabadha uu ku xesho wxaan hore usoo sheegnay toban qodob oo gabadhii xalaqadeynii hor kusoo xusnay in gabadha lagu dooran karo toban qodob halkan waxaan ka bilaabi doonaa insha allah xalaqadeynan saddexi tobnaad doorashada wiilka gabadha ay dooranayso markan gabadha rabta inay guursato ee guurdoonka ah maxaa laga maarmaana wiilka a rabta in nolosha la wadaagto ee noqon lahaa ubadka aad dhali doonto aabahood maxaad ku xulanaysaa astaamaha lagu xulanayo yaaa egi doona ihaala aaaraba haarinaaaraauinta badan waaadhacaaaainbadawilaha ayaa gabdhaha loo doonaa inta badan a aabaha inuu n wiilka marki muddo u oggabor halagu daro sida waxaad muddaa mas-uuliyad gaara in layska saaro laakiin maxaa diidaya gabadhayda guriga ii joogta ee qiimaha leh inaan u soo raadiyo wiil fiican oo akhlaaq leh oo fiican inaan gabadhayda ku darsadaa maxaa ii diidaya arinta ayadaa waxaa muddaa dadka inta badaan inayna isku hoolin oo wiilka arrintiisa laakiin aad laysugu hoolo marka waxaan soo qaadan doonaa dhowr tusaale oo ku tusinaya in ay muhiim ay tahay in gabadhaada aada ka fikertid

oo mxuu aha awood leh oo mn u fiican inu yah markii u ogaaday markaasu wuxuu yiri w w raba inaa hdgabadha kuguuri a wii qr inii riidu an nkaxaka xdabnataya hatayni waa rabaa labadeedii gabdhood inaan mid kamia kuguuri rita ma ku sasnabiahi acb markiiu arkay wiilkan wanaagsan ee aaminka ah esifooyinka wanaagsan leh

haddaad u guursanid kontonjir daad ku darto saaxiibkaa ah t ayada ma wanaagsana lak wlg a wiil ayaa saageeda ah oo wiil wanaagsana xitaa inaad dhahgbahgabadhb wguusai xita usheeg numberkeeda si isbar gurigii imohat inu iska bau arko isbar labadooda mnaha maxay waa wiilkan h gabadhayda wila wiil fiican

laakiin aniga inaan u keenana maxaa diiday diint did maxaa diida aniga laft u dooro sidaagabadhed qofkaas ku doora guumaaai ale halkan waxaan ku haynaa saidna cumar bin khadaab radiallahu canhu markii gabadhiisii xafsa ninkii u ku geeriyooday wuu soo baa markaas g wuxu utagay abubakr mar abuar gabadheydii xafse aheed waad ogtahay ninkii wuu ka geeriyooday ciddadiina way u dhammaatay maxaad kaleda daan kuu guuri dcumar kama dhigna gabadhii cumar m nin weyweyso nin soo raasana mala ni loo raadi da qaama minheed aaba wiil ica guurso m aabaa kamadhign inia weyd oo qof kula adlwe meesii ku noqotay ma aha micneheeda laak wuxuu rabaa

dadkii uga caansanaa waliba aalimmadini caalimkii reer madina ayaa loo aqooni jiray ni aa ufia u ahaa waa dhada ninkan xalaqadiisii cilmig u ku akrin jiray oo umaa boqolaal kun kasoo qaybgeli jirta yaa waxa dhacday nin kamidah dadka xirtiisii oo cilmiga ka akhrista yaa waxa dhaa maalin maalmaha kami ya wu soo habsaama marki uu soo habsaamay wuxuu yimid muddo kadib markaaswernye maa ku dhaca maalmaa waanku weyne mxaa ku hela markaas wuxuu ku yiri warnye wi xaaskiia iga geeriyoot mar waxaa ku mashuulsanaa tacsiyadeedii iyo waxaasaaku mashuulsanaa markaasw wmaxaa nogu soo sheegi wayd xaaa dgr yaa maaanogu soo seegi wed markaas wuuku yiri aciid ma niyeysat mar labaad inaad guursatid kawaran ma niyeysate markaas wuxuu yiri

markaas maashaal wa ficannaha nom a markaas wus labaatan kun oo dirham asiiye markaas waa u kaashataa arimii aaw waalida aaa sa lagu gara waalidka wanaagsan waa midka gabadhiisa daryeela waa midka gabadhiisa ku ogaada wiil fiicano aklaaqlo edable uguuriye hadana ku daryeelo wax siiya halka maana lag waalidiinta qaar in mark gabdhahooda laga guursado ooreer yeeshaan inay <laughs> kalifaan oo wiilkamararka qaar la waaasa <laughs> lagaa <laughs> rabaa inla kalifo laaki dadk or waay ahaan jireen iyagaaba daryeelir wadihi jireen markdhibaato kugu keentan iska canaana aay dhihi jireen lacag <laughs> iyo hadiyadan waysii jiranolosiina u kaalmayst mara marimaadagara waanka garanaynaa in gabadhaada aad qof fiican adiga u doortiw m wa doorasho doorasha ayaan ka hadlana <laughs> <laughs> oo ah gabadhii inay doorato ninkan ay doorato marka inu waalidka u doori karo oo dhigi karo gabadhaydi ninkaas fiicana kuu soo arkay waxaan rabaa ninkaas inaad guursatid oo mx adiga aad u doortid inay tahay wax wanaagsan oo weliba gabdhahana n larabo ina aqbalaan laakiin aadna dhihin muxuu aniga indhaha maan la ahay dhegaha miyaan la ahay lugaha miyaan la ahay maxaa nin igu guurinaya maxaa kadaaliyelaya taa inana dhihin

انتهى نوت جو على قدنا، وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته